சோடு வாது. சரி பாஸ்கோ அண்ணா. صوبت صوبت يا صوبت صوبت صابت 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 اسكت بلعبنا هنا صابت بلعبنا هنا خلاص صابت صابت ولا لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استاد على ذا دونك جوكتيم ولا لي الوان السلام يا kusoo dhawaada nabadi tv nabadi tv walaalayaal kusoo dhawaada maanta waxaan saamni sheegayay waxaan maanta fashilinayaa sirarkii badnayd iyo codku halku ka yimiday iyo niyaro miskiina oo la iska dilay oo la qabtay oo la xiray oo waqtigan uu joogo saaran maxay ahayd torture wixii qabtay iyo wixii ka dambeeyay oo dhan ayaan imika sheegi doonaa kadib horta waxaan doonayaa dadkii cishadii hore waxay iga codsadeen videogii aan tusay dadkii aan raanshinka aan qaybinaynay nabadiidow si fiican uma arkin bay idhaaheen bal videoga haddii aad kartid nagu soo celi inata kaameradan qalluuciyeed haddaad xasuusatiin marka videogaba nagu soo celinayaa marka walaalayaal wixii cusubba caalamka jecel soomaalidu waxay tiraa waxa uu war iyo uu gaajo kulan hawshiinni baan galaynaa bismillaahi aladii khalaqa samaawaati waalard okay horta videoyaashii baan tusayaa kadib codadkii baan noo shidi doonaa good grammar and spelling are important but if you want to write essays that inspire messages that forge brighter horta videoyaashii baan si fiican u daawasiin kadib codadkii baan noo shidi inta telefoonka iska sii shaarjaysanaya xalay baan u mooday inaan shaarjo garaystay weybay maba shaarjo gareenba الله الذي خلق السماوات اوكي يغسوجر وامر ورك دن انفورميشن كو جيره بسم الله بلا شارجيا اوكي فيديو شي مرت دونين ان توسو ددكو وار رغتي داهين صار ما كدغه هي زاني وين ممكن يتوسو بسم الله الرحمن الرحيم راشن كا اداركيسان وراشن غرغار لوو سو دراي walaalaheen in dadkii abaaraha ay barakiciyeen xoolahoogii ay ka dhammaadeen iyo colaaduhu dadkii ay barakiciyeen ee abaar xoog ah xoog iyo xoog ah ay saameysay ay taasina ay u dheer tahay colaado iyo barakicin dagaalo ay u dheer tahay ayay usoo direen dadkeenna walaalaheen ah dibadda joogo nabadiid tv ayaa usoo diray waxaad arkaysaan waynu waxaan u dhignay 11 shan jeer oo 11 ah waa lixdan qoys ayaa la siinayaa markaas waxaa deeqdana soo gaarsiiyey nabadiid tv dadka walaalaheen ah ee dadka walaalahooda ah soo gaarsiiyey tabaaleysan soo gaarsiiyey raashinkaas aad iyo aad baugu mahad naqayaan dadkaas ay arkaysaan dumarka ay arkaysaan dadkaas reer miyiga ad arkaysaan waa dadkii abaaruha ay saameeyeen waxaa ka qayb qaatay dadka walaalahooda inay caawiyaan dadkeena walaalaheena qurba joogta ee islaamka ah ee soomaalida ah annakana dhallinyarada magaalada garba ciisaanako ah waxaa noo
soo mariyay dadka walaalaheen ah nabadtii TV meeshan ay arkaysaan aad joogtaan waa dadkii laga soo barakiciyey qabaleega qalacle qabaleega qalacle ayaa raashinkana siinayaa waa dadkii kasoo barakacay qalacle qabaleega qalacle kasoo barakaceen nabadtii TV ayaana noo soo mariyay caawitaankan maana simshi ok Time to sell or trade in your car? Get an instant cash offer fast from AutoTrader. The offer is based on thousands of similar cars and similar... Bismillahirrahmanirrahim. Waka adar kaysan. Waayaki oo kufadistay. Rashinki yaki oo kufadistay weyan. Wakas. Ayaki oo kufadistay. Rashinki. Wafkastaba. Dadkii iyo saliidkiisii baa lagu fadhiisinayaa waa dadkii reer miyiga awaro sameeyeen qof kastaba qaybtiisii si uu qaato ayaa lagu fadhiisinayaa raashinkii ixdankii qoys oo qof walba uu ku fadhiisanayo kadbadtiisii iyo saliidtiisii waa kaasa arkaysaan deeqdaa waxaa soo gaarsiiyey TV walaalkeen ilaahay agadi kisaan siiyo iyo walaalaheega iyo walaalaheena kale toola ee jeebkooga kala baxay ee dadkooga walaalahood awaaruhu sameeyeen ku soo caawiyey intaas oo dhan markii koowaad ma aha marar badan aysan walaalahooda u caawiyeen baa jirto nabadtii TV aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mahadsan yihiin waxaan waxaa la yidhaa laa shukri cala alwaajib laa shukri cala alwaajib okay walaalayaal maxaan sugaynay codadkii baan sugaynay iyo xaaladii amina free iyo wixii ka dambeeyey waxaan aanu afkayga ka lahaa iyaad nalqaysiin qofkii oo kale walaalayaal waxaa jiray inan yar wiil baa jiray wiil walaalkaya oo aada u dadaala oo nin heesa axmed tt la yidhaaho waa fanaan gaari biblikaan u ahaa ninka maxamed jaamac ayaa shaqada ka eriyey wuxuu kaga eriyey nabadiid baa la xidhiidhaa ninka waa nin rekartisiisa waa nin ciisaa oo mamaasana oo fuqyonisa fuqyonisku waa xasanka waana curadada mamaasankay ka mid yihiin shaqadii waxaa lagaga eriyey nabadiid iyaad codad u tuurtaa oo information siisa okay inta xaalad markay sidaa ahayd walaalayaal horta sidaad ula socotiin codkii islaanta madaxweynaha iyo maxay ahayd khadra habeeso iyo aamin afrig ninkii quraatay loo soo diray baan ahay ee gaarsiiyey caalamka alxamdulilah waa arin fiican waxaa naguma qala ayna soo gaarsiiyeen dadkana taageera ee jabuuti jooga islaanta markii codkii dhegeysatay fadhigay ka dhacday insha allahna waxaan yidhi mayba naga baktido hadday fadhida ka dhaca mayba naga dhimataba taababa noo kheyr qabtay okay waxaan doonayaa horta inaan in yar dadka barnaamijkan ugu cusubtahay inaan codkii in yaryar dhegeysiyo sidaan u bilaabin inta kale ma dhammaynayo codka khadraxay okay uma baahnayn codka dadkoo dhan baa dhegeystay waan ku doodoonayay waan u baahnay okay waxaan kasoo bilaabaynaa codka kadib aamina afrig iyo arrimuhu sida u dhaceen oo dhanba kasoo bilaabaynaa iyo dadkii ka dambeeyey iyo ninka yaree usoo diray islaanta ididii iyo aniga ii soo dirtay wuxuu leeyahay allahu aladii khalaqa samaawaat okay kadaraxayda iminka insha allah naga dhimo hasuuxiya iminka dhimo okay horta aamina afrig ka yaree u handadayso waxaan ku ihi yaroobo dee inaad garacatay inaad inay maxaalaa tahay inay maxaaraha tahay lama garanayo dee inaad u duubtan waa loogiya intii dad meesha jooga waaweynaa waa lagaa wada shikiyo adigii ogaa ee yidhi inaad erkii baane maxaa anigoy durkinaysin waa intaad niga fogahay ma sidaabay noqotay sheekadaadu yaa walaalow islaam madaxweynaha ayaad bixisay yacni hadalkii aan anagu aslahayn dee maad bixin shir weyn anagu ismaan isku sheegaynay dad bini aadan oo wala hadli kaanoo bini aadan baanu nahe laakiin waxaan ku ihi waad ka sheekayn doontaa adigoon baa ka sheekayn aniguna waan sheegi doonaa siday wax u dhaceen
إلهينا كل جيب يمجوجين ولا ولا جوج الحمد لله. أوكي جوج جوج عيسى شكله هو ده من أفريقيا نادر عيسى شكله هو جوج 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 هاي اللي دقيس تقول عليها. هدوي هدوي أنا حالي ورن تلفوني سو قراءة شيء أنا دوري بقول له أنا سكر حنو سنة دمر جوج بكم صباح أنا عود كي مقشي عود كي مقشي هدوي لو هذي أركي واحد عود بي صور دوبت عود كي أنا كم صدر. أوكي أي قوت إدو عود كي كل جيب هاي مركي أنا وين وين كدو بيدا أنا هرب التلفون كوي وين بهاي إن عبد عين عشية إسلام يوسف عول الله وي وجاين ضد ضرب يوجاين عوليو أن كي إن ياسين كيرا بركا مالك يسكم صاحبي يقول هذين بهيد مسنجر كم يا قل أن قل أن أنا إيجار أو يعني دك دك هيد دقف كي يقول رينو درين هذا هيدو ما قرنا يدو حيصو دان ضد ضرب هو إيش كتير ترجوتنا الله سو الله تلفك يقول حرايو أنا كي إسلام تدك سو هذا شيء salaanta ay ugu warantay iga tiray amina waxa ku sameeyay oo maxay waxay sheegayso islaali ba tirada oo lagu soo socday haddii gabad ku sheekeyay wayd way caay sabeedo koodi arbu xagaa marayaan day ma garay oo nani wadaa isu joogo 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 atka walowadaa baa koodi samee waxa sameeyay isday samee waxa sameeyay sida koodi ana cirka ay ugu dutaan أنا يسلي دوران هيجا يران بنكيدي أنا والله دبي سدامي كعدو دبي فرخه وقرع الله بهيسا ما قرني ده شلوي قبرني سبر كعد كان مغشي إسلام الله جوا بقى يد سد كنين كأنا هاي اللي غلو إدوي أنا سوي كلام قاجي يسلي حقول أنت أظلمي كلا وجرة حنا كعب سنة أنا ما جرتوا إلهي وحنا هين أنا قبة أنا هاي إدوي مالا قدو كذملي أنا كيد المرابع أنا مركي هربا ولا عدى للضوي ولا عدى للضوي أنا وحن عن مقلينا يقول تلا ده أنا محي حقيقيني يعني تري ودك يدافني يعني إنت وحن قصير أنا وحن قبة أنا وح لقى دك هذا ما لقى دك هذا ملي تدمني دقيست وني هيا وني هيا أوكي تيجي قدام بس إدوي وقتها إدو مرة سلم مقلين سلطان أنا حول قبة يوسف حول قرط كوب قبة لولا سلام إن مثلاً مركز طلا هم مسكور صناعة إذا عملنا الدفع اللي ذي وقت جاس أو سلطان مدحونها روير لقوا يسيو كل برامج كل بدي وودي يسيو دي دنيت بإنا كده قطه وإلى أي مكان لقيا يدل ميجي جينا مرة لا تصان قطه دي من قطه صدح مليون شم بقل بيسيس عوالة سنة واحد سيس ينوا واحد سيس شم بقل أكل حكومة هي كتري بلاو جينا صعب هيدو حوي يدي أرموا صاصة هاي ندوي ee imika waxay tiri dumaradii dadka oo dhan way isku dhawrayeen ee labada la qoodanay harumuse gabadkaadii galee oo lacag la iito in walba tiisu eeganaya in walba odayga meel u joogay ee farankiisu iyo la cruiseradan iyo qaladan arta laga dhisay waa weyn ayuu in walba eeganaya anigii kubadii iyo qoriga lagu soo fooriyay dakii dumaray ee markii hore kii uun bay imika ay saarantahay shokadu waru wada shaygay tar dumarada oo telefoonadooda iyo dhawaaq ugu wada jiraan bay tiray dooy faafay insha Allah de yaa waxa ma helayaan waxa ma helayaan dooy in Ilaahay ay soo tulki ay soo xama helayaan saayiga way dooy ila soo okay ninka yar kelmadda ugu dambeeyaan jiclaade walaalayaal wuxuu leeyahay mar waliba anigu waxaan jiclay taladeeda inaan saarto Ilaahay baan jiclaa qof bil aadan oo shakhsi dagaayga oo sideedo kala sagaal bilood ku dhashay ما جعلي تلاذي دينا صرت وح إلهي هين إلهي نان عبده إلهي فعال اللي ما يريد ووحى إلهي مبوح واللي بهايا نكن كلمة دولية أنا بقول إلهي ين تلا صرت يطلق عيسى بقولي أوكي نكير بني توصي يا نكير بني معنينا يا نكير ونن عيسى وما ماسنا أو فغيونيس ويجان نكن ولا على يالمركي أنت كلور دم بفور لبي هاين نكير بما ماسن فغيونيس ها هذا الكي آمين أفريقيا ده هداد وفرستين وادي قيلها ينادير كين بانه محانس كي كين ديريني سين مركا عرين تنواك معنية كير ويلي ياسين عول إياك الدنبية مركا بفور لبدا ويرر كوهيسي حبيسادا مركا حبيسادي حبيسوين كي إياي مكاس غاليا بفور لبا منافقات لغواي وحبيساسون لغواي يخدرو حبيسا لديكو برا تك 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 بفور لبدا يهور تايز برتان إن حبرتو مركا نيكن iyar miskiinka ee daraadii lagu iriyay oo maxamed jaamac shaqada daraadii uga iriyay
محمد جامعو عيسى لايو نكا يرانا كورت فرين منين نكا يرسكو حافظون بانين كارتيسيس فيسبوك انا يقوم جرو وانا كنتو سيا وحانا كو شيئا يا يو كاله نكا يرى مسكين كا عزت كا دقي ستوردن انا جي ايما سودر وا والله او بالله او تالله انو يسيقو انا عود كي سودر اسلان تو كلي يدو يا اي سودر تي اوكي وانا تو سيا ولا ليال واكن فيسبوك بيسو احمد تي تي ديك اما فرين بان نو ajuutay soo kuma qorro friend minin okay waan tu sayay ninka herta suurtiisan tu sayay waan yaro bogoza yaro aadi hayno shidan wejan skin ka wala cunay imika litrad buu ku fadhiya waqtigan la joogo waa magaalo laga yaabo islaanta wax ka sheegay samba jibuuti lagu leeyay fishta lagu geynaya re somaliya waa wax ka yaabeen koranka laga goosano way ku leeyeen sheekada inni baba imika bartay war islaanta muharad ku noqon waa lagu kaxeynaya litrad baba lagu fadhiisinaya litrad ha waruu dictator waa kan ninka yar waa ninka yar waa nin ciisa oo mamaasana oo fuqyoonisa reebtigiina waa aniga reeciga alba dhalay noo nin reeciga al dhalen waa halyi waa nin geesiya waa ninka ku dadaalay habeesada ciisaha baabineysa inuu khashifo taariikhda ciisa maanta waxaad ka joogtaa meeshu maxamuud xarbi ka joogay aadi aad marka taswiirisan doonaa inaan siiro fiicni tusoo ninka waa nin geesiya iyo ragii cunay يرقي عني نكنا وفنان أوه هسا واكن سو جيتار هستا أوه هسا كير أحمد تي أوه هسا دواي دوا عافي ما دي درمان قرح لاغو سو عيشو كويس يا نركي واكن حالي إن حركي سي يدقن كي سينو أو ستا واكا وحن وا حرك عيسى ودقن كي عيسى قل حد كي قندته يجبوتي واكن نكو وانين طلا وانين عيسى أوكي ولا ليال codadkuma dhamaan codadkuma dhamaan waan dhageysiinayaa codad kale filimaanta waad aragteen haddii aad u fiirsateen bad boy 1 bad boy 2 bad boy 3 bad boy dadka garanayn marta waxa ma tilay dadan xasuusto Will Smith iyo Martin Lawrence aan iyo deeb u leeyahay imika official waxa soo baxay bad boy 3 marka codadka waa ninka la yaryareynaya maanta inta ugu badan iyana dhageysiin doona maalinta kalena waxaan dhageysiinayaa awale iyo amina free okay facebook geegi kalaan galaya isuga codadka wani aya walaaleyal ninka yar waka u soo duceeya ninka yar waa la qabtay shalay baa la qabtay waxa qabtay maxaa haydeen mustafa jumanju waa ku khaldamay codkiisa markaan kaani dhageysiyo ya mustafa jumanju macniin doona mustafa jumanju oo yadii ba arab weyna isagu ma arab weyn baa moodi for information baa leeyahay markaan daba galay waxaan ogaaday mustafa jumanju inuu yahay for laba reey maxamuuda oo aabiha odayga aabihi dhalay ayaa ni sheegaya taariikhdiisi oo complete ayaa lay soo qoray odayga aabihi dhalay waxa loo oranay commandant kami wuxuu ku dhimtay een shil gaari buu ku dhimtay wuxuuna joogay een kooxda Bicatrice Bicasse County abu joogay Bica kooyo cotton buu joogay aabihi wuxuu dhimtay Mustafa Jumanju een le 24 novembre 1993 iyo dhimtay 4-20 November 1993 iyo dhimtay 5 galabnimo dhimtay aabi wuxuu ahaa nin ciisa oo furlaba oo reer maxamuuda wuxuu ku dhashay dakhil hooyadii imika waxay joogtaa Mustafa Jumanju oo Xasan Saciid ambanika sirdoonka haysta een u yahay inaadir yihiin ambanika sirdoonka Jabuuti haysta abti u yahay Mustafa Jumanju waa ninka ciisa u laaya een Nagib Cabdalla Kamil iyo Khadraxid hooyadii oo bukootay hooyadii oo bukootay imikoodii waxay joogtaa Ingiriiska London Mustafa Jumanju hooyadii way bukootay marka hooyadii wuxuu u waayay lacag buu u waayay marka wuxuu tagay dibiteega Arabweynta Maxamed Cawaali oo qoladiisa aqoonyanka Arabweynka dibiteega waxa la yiraa Cabdi Khayr baa la yiraa waa dibiteega Arabweynka marka waxay inaadir yihiin ninka Mustafa Jumanju Ciisa u laayay maxay Nagib Cabdalla Kamil iyo Khadraxid marka 400 wuxuu siiyay information correct waa ina sheeg wuxuu siiyay 430,000 oo franka Jabuutiya ninka Mustafa Jumanju hooyadii buu lacagti ka cunay nin hooyadii lacag ka cunay muxuu dadka kale u qabanaya walaalayaan isa bakhti okay isugu codadkan dhageysiinaya may kanaba ka dhageysiin baalkan uu dhibaad dadku si fiican uma malqan kanaan doonaa inaan niga dhageysiyo isuga waakan bay ugu jiraa alxamdulillah rabbigina astro mahadda kana ka dhageysiinaya dadka
كان نقد يسينا ولا عليا كان نقد يسيني وات ايوان ما مشي كذا كان نقد يسيني يا كان نقد يسيني يا اوكي واكن عددكو ديارو هذا عددك واكن كو بلا مورال لا جرو هادو عددك غوسن دونان دغيست السلام عليكم ورحمة الله ميدو أردت أقول لك سوى كل هذا الكلام لا حالنا إسمه وش بحالك وش دمن إن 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 إشيك إن أكسر هذي إتو إن بلغ بجرا هذا صحابي حمل الجوجا سيس بني مدي إن هو يا الله بي أنا أدري هيك وبور ما جوتا يرحم وصل كل نادي معاك يوحي إن أنا سكفي عنا والله الحمد لله التلفون كيو التلفون كيجي يو يو بتاعه عنده سؤال هيدا جوردا شيكوين كيجي واحد يسمع يو أنا ما قرنسا واحد يسمع يسوي واحد يسمع يسوي بعد يو بعد تيو أنا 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 والله هيدا كمان كمان جرو كمان غبطه ورت هيدا بقى مسلا يسوي أنا خاطيا أبي يوم بعده أبو جنبه أبو أنا تهيدا بقى نخاطيا كتاعنا وانسي إنك عرب كي أنا أباي يو أبي أباي كي أبو أبي هاي أبي يدور كي أنا ورا أنا حاور أنا وأنا جيبا قاعدوك حالنا منو سيسبو سيجير صاحبه وأنا أرك سادو أركت أنا ما ورك إدوي بارك أنا أنا عضت كي أنا واحد واحد بدنا أنا هي ماشي وكسر بحوي ذي تلفون كي كسر بحوي ذي كمبيوتر بانجليزي ونسكو هاي إن شاء الله يوردم ما نسكو هاي أنا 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 أنترنت في عنا ما هي استويتو أنا أنا أربعة يجيدي أنا وحي عشرة بدن باقي كه الله واحد من نابع يجيدي ماشين تلفون كيغو ما كوي يجي بودي مركز صور وعاء وطبقة إدو ما عند دلالة والله إنتي إتال كيغا أنا كنا مسكو من أكسنا هاي إدو أنا ويل كي أنا حسن مدوبة وأبتغوا هاي رك أتكاد هاي أذكرتين هو يمدي دلكا أنا تلفون بوي صدره أجل جوكو برجاني سامو برجاني ما كده مردابة وان جيفا أيام بقول تلفون كاغا فرنا وكلو سهلي أنا إدوي ما فهمتي مركا نجيب وش غايا نكاس نجيب نجيب كيسلان تو أنا شايف وش غايا أقل كنجيب وكبر جايا نكا يولي نجيب وش غايا ولا ليلا وان أسر نقن دونا ولا ليلا أرنت وحا كدن بيا نكا ليلاو ياسين عول فارح نكا ياسين عول فارح ليلاو وحو دشي أغس شنتي دي بو دشي كون سقال بقول إيو تدبي كو بو دشي أما لغة الفرنسية كلغة راه لسنك أود من نفسهم سوسنتي أنس بودا شيء جيبوتي باغو قرنة ما جريس وكودا شيء جريس وكودا شيء بفر لبعض الدنيا سواء قالنا حكوا قرتن جيبوتي وأنا سيب درة مركا نكابا كدم بيا ده كوه حي ويدستين إن مدام تصويرتي هران تصي يوجي جي سيفي عنا يو أركين ده كي نجلا شقين البرنامج كنا بدي تي في ده على ده دون كمال كست أي جوجان وحن نصدرن باسبور كيسي بين نصدرن باسبور كيسي بين نصدرن ياسين عول بنا تصي وجي جي سو كليرا واكا ياسين عول وانك واكا ياسين عول فرح واكا اوغس ماشي كلش واكا ياسين عول تصوير تي سي وح ولبا ومجرم وانك ويجا وجيب كلين نكلا ويجان اي انا وحانو ساري جيب ديرتي جيب ديرتي جيب كلين وجيبوتي النظيف جيبوتي ديرتي بولاي جيب ديرتي بالايرا وكا نكو وعدوغا ويجان مسكين كاير واحد دلي إيمان تدرادو حرين إن تبفر لبو حيركو ما قبته ولي تاريخ ده ما مقاشين إن بفر لبو حير قبته إيدي يا أمين أفريق وحكو ريجين أرنتي كي راي فقيونسكا وحي راي فقيونسكو والو مؤويان بيران فقيونسكو وعرددي عيسى إيجي يران والو مؤو عرددي مماسان كبيران والو مؤويان وفقيونس عيسى وني كايران نتوسي تسويرتي سهدي لدلو وحاكدن بيا جيب ديرتي iyo waxa ka dambeeya maxay aamina afriik gacantooda ku dhimtay gacan ba fur labuuna ku dhimtay sida mamasan ko dhan iyo ciiso dhan way inuu ogaadaan aad iyo aad codadkiiba ni wadaya warba ugu gaajo kulul dalili soma codadkan ni wadaya marka kusoo ayna dar kusoo haddii dawladdu waa gabagabo habaysooyinkiiba isku soo baxay dhowrkii habaysaa isku soo baxay gabagabo waa ninka ugu toobar fiican ee gaartiga
ee ugu staash badan Mareykan, Shiine, Jarmal, meel alli meel lagin idooy waa ku soo wada sawir ilaahay dhuku soo marmaro oo dhan idooy waa ninkii yiri telefoonka xidhin waxnaaday waxay samaysay wasaqadii ee dabadaad ku wadatay buu yiri idooy ma garanaysaa cishadii aan markii dhawayday sawirkan ku soo diray hadalka idooy ninkii si degdeg u soo baxay oo Jabuuti wuxuu ku soo sameeyey Jabuuti baan imanaya airborki waxaan kasoo baxay calaamadii la sameynayay maxay ahayd GPS Jabuuti markuu joogayna uu soo hadlayo telefoonkaaga afar naadada markaan ka dhigay marjoogo iska bilaareeyso de kuus caadi ah walaan lahayd sida caadiga ah okay ninka Mustafa Juman jilay raaw arintan ninkan yar iyo degdeg ugu yimiday wuxuu baxayaa arbacadu dib ugu noqonayaa Shiina arintan daraadeed buu yimid soo ninkay ruqabto uuna xiray uuna qabtay arbacadu dib u baxaya amba luqada faransiiska lagu yiraahdo mardi amba luqada ingiriiska lagu yiraahdo tuesday soo ninkay ruqno wayna qabteen okay codadkan ni waday waa ninka ugu staaj badan wasbaratay ulidi telefoon xigum weydiinayo ma garatay aqalkayga uu arkay ninkaasi oo arkay aqalkayga oo maalin beerti madaxweynaha ay tagayeen bay dhaxdaga qaadeen dariiqayga qaadeen ninka kalena waa Xasan Ciise Sheer waa raaciga isla oo dubragay waa nin dubragay oo geeriyada aroosada xaymud aadanay Allahu naxariistay abtigay odayga jaalahi markuu dhintay geeridiisa isku aragno waa odaygu uu yidhi waa aniga waa adeerkay walaal ciyaal waa anoo abtigay ma geeriday waa hooyaday waa adeerkeed inay xadi deeriyo iyo inay dana deeriyad iyo kala lahayn geeriyo okay kuus marka ninkaasina hantida maxamed jaamac oo dhan buu gacanta ku hayaa 14 qalab hermuus uu ku leeyahay kaamiyada waaweyn iyo cafiiradaha waaweyn ee uga shaqeeya dhulka carab ee carabta duuda iyo damir joog iyo loo yaqaan caymudaha dhulka laga guray Shiinaha iyo adiga la dhoofinayo xerooyin Turki ay leedahay iyo qolo la yiraahdo hoog oo shirkadooyin oo maxamed jaamac gacanta ku hayo cafiiradaheega aqalada karadiisa aduu hantidiisu gacanta ku hayaa oo baabuur qabuu wataa oo waa ninkii cawaale loo diray daba socon jiray cawaale gaardigoorka macno gaardigoor buu ahay waxba uu filtreynayahay cawaalaha heesa uu filtreynayo wuxuu daba socday waxa ku xiran buu ka eegi jiray waan ogaano markaas waan filtreeyaayo ka yar waan daba socdaayo wuxuu telefoono anuu markaa ciidan ahaan buu igu warami jiray markuu barjayo warama ma garanaysa ninkaasi nin waliba markuu barjeeyo laga faa'iideystaa okay walaalayaal waa ka codkii ugu dambeeyay aan shido waka codadka badan oo dhan baaray marka codadka waa saan nin sheegay waa nin yaraynaya wax maanta intaaba ku eegtay codadku okay waan raggii baan tusaya aqooyan maxamed cawaale isa sii diyaari aqooyan maanta aqooyanka soo qabanaya waqti siinay okay waakan basaaski ninkan waa basaas weejan Xasan Sheer Ciise waa nin reecigaal kulli reecigaal ku dhan basaasiin maahay kulli ninkan waxaan ka shakiyay inuu yahay reecigaal oo reegedi ciigaal waxa weejan waa uradada reecigaalka sidaad u garanaysiin qof aan hadaan ni sheego reemuso turtur iyo geedi ciigaal marka geedi ciigaalka iyo nagaga yar fiican degdegaysiga marka waa reegedi ciigaal baan ka filaa ma reecigaalka kala basaasiin noocaaya male waka waa kan ninkan waa ninkii aamina afriigna u tagay saddexdooda wali jooga geesiga halgamaaga taariikhda galay maanta waka axmed titi waa nin mamaasana oo fuqyooni sawaatan aamina afriig waa kan fataalkii reecigaalna waa ninko maxamed jaamac xoolihiisoo dhan u haya wax waliba u haya okay waxaan ku soo noqonaynaa ninkii kamandooga waka ina kami waa nin furlaba oo reer maxamuuda okay ina kami baan soo qabanaynaa waa ninka ugu istaasho badan waa ninka meel kasta loo diro waa ninka ugu shidan okay waa kan basaaskii furlabe warre maxamuud furlabe warre maxamuud oo furlabeyna basaasnimadii khatar bay u noqdeenba maasha allah waka facebook gisina aniga igoo hordaba blog waka markuu soo dhoofeyna arin degdeg ah lagu keenay alxamdulillah home sweet wa markuu Jabuuti imanayay waa kan basaaska furlabe taariikhdii abiibu bahdilay
adeerkii dakhli buu degan yahay, wuxuu ku leeyahay tolnimana ma eegayo, dhabarnimana ma eegayo. Dee adeer qof waliba reer waliba bahal iimaan la way iska leeyihiinoo basaas waa iska caadi, allahu kala bate. Waka waa ka ninkii mamaadsan kolley waa geedicigaal basaaskan, reer cigaalka kaloo dhan maaha. Geedicigaalka baasha khatara yaanaka maaha, geedicigaalkuna waa aniga curadadayda. Hala raalli haado mee runtu markaa run sheegay sida meeshan run u fadhidid waa inaad run sheegtay, sida kuwa kale inaan noqonay mucaaris usheega. Haddii laga sheego shaqsi qabiilkooga ah wala damqanaya ma nihin anagu, anagu rurtaa sheegaynaa. Walaa qabiil baa loo joojiyaa, walaa reer baa loo joojiyaa. Ciisahan kale waxay kaga badisay dowladdu, iyagu reer bay mucaarad ku yihiin, dowlad mucaarad ku maaha. Qurbahay joogaanoo iskoolay dhigteen iyo waxbay dhigteen baa lagu leeyay, waa wala jaahiliin, waxyaaba yaraatee garanayaan ma jiro. Shaqsi baa dhaliilaysaa, Cabdiraxmaan Bashiir oo kale iminka dhaliilaysaa. Siyaasi Cabdiraxmaan Bashiir oo shalay hunguri ahaayo Ismaaciil Cumar gelay lacag u tujinayay oo maantana qurbaha mucaarad ku noqday. Madax ka buuxay reegeeti buuxay Cabdiraxmaan Buure oo tuuga oo tuuga oo tuug tuug ku aftirsadaa oo dalka Jabuuti waxba u qaban oo qofu haba yaraato waxba kuwaa ku oranaya waa mucaarad Cabdiraxmaan Buure. Cabdiraxmaan Buure kii shalay Ismaaciil Cumar gel sida naagaha striptiiska u daansaysa maaha oo gortu mucaarad noqday Cabdiraxmaan Buure. Marka waa dadka iska daciifa, faa'iido male. Aad iyo aad walaalayaal, codadku maanta intaabay ku ekaayeen, jimcahana waa codad kale, jimcaha kalena waa codad kale. Waa inaan ni yar yareeyo. Okay, Aqoonyan Maxamed Cawaale soo dhawow, soo qabso. Waxaa ku siinayaa 20 minute Aqoonyankan soo qabsanayaa oo iga codsaday barnaamijka inuu igala qayb galo. Wariye Maxamed Aqoonyan Maxamed Cawaale aad ma qaysid, soo qabso, soo qabso Aqoonyan, soo qabso, soo qabso. Maxamed Cawaale waa ku sugayaa, waqti badan ma haysto, soo qabso. Horyaalaystan be Xasan Ciise waa nooga bax barnaamijka blog baba ku saaraya. Maxaad noo dhegaysanaysaa? Basaas nooga bax, kada garaari heer ka bax barnaamijka. Okay, bal walaalayaal Maxamed baan u cidi, waqti badan ma haystay. Maxamed baan wacay bara, soo galde, soo galde, waa aniga ku sugaya dhinaca, ka soo gal kameradda, aanba cod baa rabta. Dee isoo qor, isoo qor, hayaanba wax isoo qor, iminka wax isoo qor si aan ku soo qabto. Walaale raalli aad Aqoonyan Maxamed Cawaale, waxaa la odhan igalaha barnaamijkan rabaa inaan ka qayb galo beri toole, barnaamijka beri toole, iyaan doonaa inaan soo qabto walaalayaal. Codadku badan yahay, codadka waa, codadka walaalayaal waa ni kaydinaya. I am ready. Okay, Aqoonyan Maxamed Cawaale soo qabanaya walaal. Okay, Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aqoonyan Maxamed Cawaale kusoo dhawow barnaamijka. Kolley waa la socotay codadkii aan sii wala daayo dhan, arrintu sida u socotay, madaamaan codadka dadka u kala yaryareynayo, ka qayb gal barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta bisika aan ku bilaabo, bismillaahi raxmaan raxiim, waa lay dhegeysanaya, war umaleyna waa lay maqlaya. Horta waxaan rabaa inaan horta mid yar ku bilaabo intaanan barnaamijka aan gelin inigoo iga raaliya. Waxaan doonayaa horta inaan cajalad baa jirtaadii soo dirtay maaragtay documentary-ga amba reportage-a oo kuwa Faransiis ay duubeen, waxay cajaladaasi ka hadlaysay jaadka. Waxaan doonayaa horta dadka reer Jabuuti inaan u sheego walaalayaal, ilaa qarnigii 19-aad inana maaragtay ay gaaladu ay naga faa'iidaystaan maaha. Dadkan waxaan la yaabay isku dhigayaa kaameradda, isku dhigayay war raggani documentary-ga amba reportage-ka naga duubay
lacag bay ka sameynayeen, lacag bayna ka sameeyeen, millions of dollar bay ka sameeyeen ama millions of barte euro ay ka sameeyeen. Marka iniga maxay iniga soo galaya kameradaha dadkani walaalayaal ha isku dhigina bilaasha ku siinina, lacag bay iyagu ka sameynayaan, bilaash uma yimaadiin. Iminka baabuurkii ilaa iyo jaadka keenay yay daba rooreen dad, waxaan umaleya badidoodu way wada daawadeen baan umaleynaya aniga adiga ii soo diray. Waa ka naxawla markaan arko ilaa qarnigii 19aad bay dadkan exploitaynayaan, they exploiting us. Marka inay dadkeena aan u sheegno weyaan, war dadkani markay yimaadiin waddankiina ay kaamera wataan gaaladani, ha isku dhiganin. Hadday ku doonaan inay naga duubaan, dee maaragtay avokaad doono amba lawyer doono oo wixii maaragtay maxaa iga soo galay dhow warqad, maaragtay waa inay warqad kuu qoraan wixii, waa inaad ka shaqaysataa. Waayo dadka iyagu lacag bay ka sameynayaan, iminka bilaash bay niga wada duubeen, millionsna way ka sameeyeen. Maxay niga soo galay iniga? Taasaan dooni horta dadkeena inaan u sheegina iska ilaaliyaan gaaladan dalkan, dalalkan imanaya ee lacagta ka, maaragtay lacagta ka sameynaya, kaamerooyinka ka duubanaya. Markaan taa kaga baxo, waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yidhaah dadkaas inay fahmaan, ay arrinkaasi ay ka fojignoodaan hadduu ilaahay yidhaah. Arrinkani waxaan doonayaa aad sheegtay horta waan ka xumahay, ilaahay maaragtay ha ka badbaadiyo dadkaas, waa dad xun, dhibaato weyn bay gaarsiinayaan. wallaahi aduu si yaroo waxaad u dhigaysay, si yaroo kaftan aad u dhigaysay, kaftan maah, kaftan maah, kaayaray qabteen. No, kaayaray qabteen, way dilayaan, way tortiireynayaan, waa dad xun weeyaan dadkani. Dadkan waa dad maaragtay aad u dhibaataysan oo cuqdadaysan, waayo islaantan iyagu wax ka dhigayaan. Islaantani waxay iibsanaysaa magaca, magac bay rabtaa inay iibsato, magac bay doonaysaa inay dad ku samaysato. marka cid iyada waxay iyaga u arkayaan inay maaragtay dhibaateeyaan dadku, inay magac, inay maaragtay beenbeen iyo munaafaqad iyo khayaara dal ku qabsatay rabtaa. Marka ujeedadeedu waxay tahay in la idareemin, in la ogaanin waxaan ahay, waxna dalka kuma soo kordhiso, waxay dalka qaadata maahine. Dalka waxa alle waxay kusoo kordhaysa ma jirta, xitaa ciyaal yarba iminka waxaa lagu leeyahay fanaaniin bay raadisaa. Waa kuwa aniga ini caddahay, dee sida u dhex rooraysay ay iminka naag idiro islaan idiro madaxweyne qabo, waxaan caasha boqorro ma samayn jirin. Maxaa daba dhigay fanaaniin inay daba roorto? Hebel ma la heesi iyo hebel maxaad ula heesi weyda iyo iyo maaragtay miyaanad ahayn adigu cadowgu naga dhicinaya cawaalay, bal eega xagga levelka ay taagan tahay daawada. Maxay taasi ina tusaysaa level aada u hooseeya inay joogto? Dee levelkaan iyadaa isdhigtay, amaana shacab ii tuma, lacagyana waa ina siinaya. Lacagyada xagee ka keenaysaa? Waa lacagyadii shacabka reer Jabuuti ay dadku ka gaajoonayaan, saasa u daadaadinaysaa. waayo odagaygii baa soo qaatay, aqalkii buu dhex dhigtay, lacagtu aqalkii dhex taallaa, way guranaysaa, saaba ugu daadinaysaa, kolay hargeyso geynso, kolay gibiil wax ugu dhisto. Laakiin walaalayaal, ninkaa yari maanta hadduu ninkaa Maxamed Jaamac uu sharaf leeyahay, anuu si fiican baan u aqaanaa meesha dee xagga uu jooga maanta, dee Qadaafiba uu joogay, maxamed siyaad barre ninkii ilaalin jiray xalkiisa joogay, cabdirazaaq baa la yidhaha, malaynaya sacuudiguu jooga, ilaahay il qarar uu sitaa, shalay siyaasi maaragtay ugu taba shalayn jiray lagu leeyahay villa soomaaliya ay ugu jirtay, oo maaragtay lacag daduu boobo, daduu dhaco, siduu iminka isagu samayna iminka aqaladanaad sheegaysa uu leeyahay marka. Hadduu yarkaa yar ninkan iminka jib clean baa ka dambeeyana waan garanayaa, Maxamed Jaamacna wuu garanayaa, laakiin ninkan ma taabanayaan isaga, waayo iyagii bay isku dhow yihiin. Ninkana lama hadlay, ninkana waa ciyaaro suuq saan cishee dootabajahay. Maxamed Jaamac guriga wuxuu kusoo koray maxay ahaydeen Yaasiin Cawli, markuu ka yimday meelaha karure guriga wuxuu kusoo koray ninkan. Information qalada lagu siiyey aniga cid iga taqaana ma jira. Maxamed Jaamac aad baan isku naqaan, waa been
waxba dhiggu kuma soo korinay. Wuxuu ku soo degahayd maaragtay oday abtigii iyo maaragtay nebi same ah, furlaba nebi same dhalay. Markaa shaqaysku waayo dambays barteen ninka berigii isagii walaalkiiba meel baan xaranku wala jiraynay. Aad iyo aad baan isku dhaqanaa maxamed, si fiican baan u garanayaa. Laakiin waa adduunya dadka bini'aadamka de waqtiga bedila moogsood, waqtiga iyo nolosha uu maanta ku nool yahay. Hase haatee waxaan doonay inaan waxoogaa yar wax ka taataabto, waxa weeye u fiirso hadallada islaanta. Islaanta hadalladeeda ay ka leedahay amin afriig ay ka leedahay yaa aniga iga yaabiyay, waxa iga yaabiyey cawaalo waxaan u keenay cadow buu naga dhabaya. Cadowga yuu ka riday waayo cadow iyada ujeedadeedu maxay tahay? Maxaa geliyay arrimahan islaan idoo madaxweyne qabo? Maxaa uga dalleeda iyadaa baarihi markay timiday cawaalo xaggaa kala hadasho u yeeratay cawaalo oo maanta bisadeeya dadka reer Jibuuti u yaqaaneen de isaguna u arki doonaa u arki doona isaguna maanta. Hase ahaatee qaar baa laakiin kusoo qorqora muxuu ahaa ka arkay facebookyada ka arkay waxay kuleeyihiin jaluu baana naga yahay dadka qurbaha jooga mucaaradka jaluu bay naga yihiin. Jaluugu marka maxay tahay adaba? Jaluu faransiiska ingiriiska waa jalas soomaaligu maiyay marka ha waxa weyaan amaseer ree soomaalida kalena maseer u yaqaan amba hinaas way naga hinaasayin. Maxaa laga hinaasayay? Maxoola adii nagu leediinba balaag caqligoogu inuu dabada kaga yaalo doqonimada intaa leeg dadkan idire dalka bay maamula lagu leeyay bal caqligooga u fiirsado walaalayaal. Waxay kuleeyihin maxay shacabku noo dhaleelayaan kuwa dibadda jooga maanta? Because kuwa gudaha jooga sida yar karoo kaliya de qofkii hadla way soo qabanaya way dilayaan. Kuwii dibadda jooga dee waxba iyaga kuma samaynayaan, iyaga waxba kuma samayn karaan, adi wax kuma samayn karayaan. Dadkan iska baranooye dibaddaanano dad baana noo soo diray waa cabaadaya war muxuu kaa qaadi karaa qofka lagu soo dira xagee joogta? Adigaa la doonayaa maskaxda in lagaa dego ood baranooyo lagu geliyo cabsi lagu geliyo cabsooti waxaas waxba kama jiraan. Laakiin iyaga xag markaasa yidhahdeen waxa la naga yahay wanaguma seeraya amba mar horta dad xoolo dhaqata ka yimid baan anagu. Markaad shan walaalo ah aad xoolo aabihiin iniga dhaxlay aad wala ilaalinaysiin, saddex ka mida shantaas habeen walba hadday mid neef geela hadday dubtaan, labada kale hadday yidhaahdiin wardeeseed leedihin waraabihi lan ka ilaalinayna bay nigax ka darani waa maxay geela aad habeen walba qalanaysiin, saddexda wax qalana hadday yidhahdiin ka waran annagaad maaragtay naga maseeraysiin xoolo waa saaso kale caqligooga dabadu kaga yaala. Waa sidaa waxa ujeedadood. Laakiin dadka la doonaya laga dhaadhicin marka lagu leeyahay ay doonayaan jalas bar iyaguna kuwan xagga sare fadhiya istraatijiyad bau haysan istraatiji isticmaalo nacam dadka ka dhaadhiciya xoolahan annagaa leh iyagu male xoolahan ay isku fuuladaynayaan ee addoonkii shalay yimid ee gabadhooda haysta ay maaragtay diyaarada uga iibiyeen dadkiina gaajaalaysay waa bilaa koronto wadanku waala bilaabiyo waan la socdaa waa bilaabiyo. Marka waxa weeyaan sida aad sheegtay ninkaa yar hadday dhibaato gaadho waxa ka mas-uula amin afriig. Markay meelaha ingiriiska ay fadhida ku barqaamayso ha fahanto kaa yar yadaa dishay jib kaleen isaga ka mas-uula magtiisa ha la doonto jib derti jib terti magtiisa yarka yar magtiisa loo doorto. Waxaan shacabka dhalinyarta ka cobsanayaana walaalayaal waxaad u qabanti kartaan u qabsa kolaadaba safaaradaha xaggaa jooga la hadashiin amba ururada maaragtay xuquuqa laysaaniha ula hadashiin amba xildhibaanadiina ula hadashiin. Wallaahi arrinka in la dheerasado maaha. Isagu arrinkan noo duub baa laga yidhi sida uu isaguba sheegayo way joogeen way daaweyn ila hadday iyagu ay kula jirin kolkaa goodhi lahay war maxaad u duubaysaa iyadu qudeeduamin yaasiin baa ka dambeeyey iyo gowaa ka sheegayaba docodka dadka dhegeysiyaba de iyaduna iyaduna duub bay katii iyaguna duub bay ka yidhahdeen. Marka hadday iyagu doonaynin in la duubo maxay uga ogolaadeen markuu u duubay? Ma markuu u duubay bay isagii ku rugayaan? Waa maxay xaqdarada intaa
حق درده انت لك محي تاي ما انت اساقي با كل كورب ولي بنتي دريسي كردقين يي ما انت لدلي يعني اي قراعة يعني ماشي انا صحن بالا اسكو قراعة صحن بي دادك وقراعة دادك وعدو لترد با دي فوليسين نمان بدر اوتا وجوغ جرا ورد جرا لكن دارو مارك دي ويقف لترد لغو فوليسي ودوضا لغا قليا حار محاجي سري نمان دي لالي قد بورسي ورد جرا لتر با دوضا لغو لغري وارد هما اسكو حارتي مورني سوي نيكا اسكان عفاق اسكا سعو واسكو دوضا انا هيك دقف دوضا لغا قليا حار محاجي سري هذه الناس حرام عشاني وقفت يدي يسكني هذه قف مرتي هذه دي جيران دي واحد حقوق الإنسانيات يقول حمد وي مركا أول ليال حاسبا حقا دوني يا أريكا إنك قبحو لكن وحيني شاقيا دلكني ودلكني وسي صعدا دلكني سيدي سوماليا لو قلت لقلي شقادة وحاوقة بتددك إني كريج جبين علي بورديل ودايغا ان ان تي سينا وينيغا مقلي waxay ku hadlaysay codka laga duubay wa Cali Cabdi odayga leeyahay Cali Border loo yaqaan in ان تي sida wararka ugu dambeeyay soo gaaray gurigu ka iriyay xafadaha bay imiga saaxataa ba leeyahay ter wayar waalan taaba Nepal wa bay wa suuqta loo gelinayay war waxani islaanta leey waxba kama qaadayso odayga Cali Cabdi walaalkeed buu bedelay shaqo waxa ka weyn buu qabtaa عيال كي جنا خضر أبيس العيال كي ده شيء وحويان وحويان ودوماش كلها تورو ويان كلار الدامج يدو أوبجكتيف كي جوا حكوين العقتة هي باور كمرك ألبور أي قبنيس عيال كوي مادة مارتها خيانة ده عيال كوي مادة ودوماش كلها تورو هديت عيال كوا عيدي يدي كلام خلا جعلوا وحوا بين ويان وحكوين علي عبد الشقد وهيو عيال كيغا وحكى له وين علي عبد الشقد وهي مركا تاني ويدي يقوى كوى شيخ وحنوسان يسابين هذا شيخ بلوك ياي بلايو وفلين يد وحي وحنوس بلايس كل ضد بيت اوغشا عدد كاوغشا كل بقف اوغشا سكريك تاع نعم انا يا باهي شو حنيني باهي يسقوا ان ريركا بلاشا قايستا انو كم مدحب النار واستراتيجيه وابين imi kana markii codkaygi baxay yaa la doonayaa suuqay laga dhaadhiciyo kolba xaafad bay saaxad kaba soo kala soo qabtay waxa loo soo qabay waayada haday wax dhibaato jirto haday dhibaato gashay ay ciyaalka caayday ay ciyaalkooda ay ciyaalka ay Ismaaciil Cumar dhalay dhibaateys maxa loo soo qabay iyadu ma dhumaataa barka yarka yarba soo kala soo qabtay oo Jibuuti laga soo dhex qabtay balbala iyadu wal garaacay ya balbala guudkeeda laga qabtay ده exactly ده يده هو ولا قرر يمشي الجوكتات ده دايما أقل كيبو كيري هو فيلن ودت كلاه طوره واحد هدي ده يده أي يده هدي ده إسلامته أركت إني دبعته سو أبد كيجي عايدي ها أبد كيجي عايدي ده هو ولا سوق قبل لا يده ما يده هو ولا سوق قبل لا هو لما سوق أبوه أيه محل هو سوق أبوه وبن وعلي علي بوردل إسلامته شقده هيو عيسو يسكدرها قبيلة عيسو الدقية كوا بقى عم إسكندر قاعد مع معارض بنا إلى دبده الجو العقب هو صدره وحنا نقول إنفورميشن كده أنا قام كرنين مر بقى إيمان دوتا وقتي أنا هبل هبل عدة هو صدرنا ليس كوا قال عيسوسي العقب هو صدره فيسبوك كده يسوق قلنا تتك إسكندر قاعد معارض إسكندر قاعد ولي بو واحد سبعين قبيلة عيسو الدقية أنا قول رأي هبل هذا له كوا يبي كبلجيكا كسوق قليه dowana biljiga kasoo galiya ba jiro oo ah hadii ma mashaka sidana sabu ila odaga uu ku xiray lacagada uu soo dara marka waa been marka in iniga leeyahay oo way baxsatayo fahmi kale u tagto oo kaba soo kii baxsay yar ka yar la soo qabtay la garacay kala doonay waa la garacanaya kan la doonay fara lagama qaaday marka qadraxayda ubadkayga ma kala jeclo si aad moodaysiin ma ciise wax kala fahma shalay markay ay odaga cafreed ka soo wareegaysay ay isaga u soo wareegaysay power ba u soo wareegtay iyo lacag intiina way heshay ciyaalka waa doomash kula turo damage waa doon bas waxa weeyaan waa collateral damage weeye dagaalka marka la galo inta dagaalka lagu jiro qaar ubad baa la dilaa ubad baa ku dhinta dumar baa ku dhinta
ciidanadu waxay yidhahdeen reer galbeedka maraykanka iyo waa maaratay collateral damage bay yidhahdeen, iyaga looma soconin, laakiin nasiibkaa keenay. Ubadka nasiibka unbaa keenay, ma kala jeclo, umana ficiltamayso, danahoygana ma waayo. Hadduu ficiltanayso imise jeer bay taas cayday, way taqaanaa, waa la is ogyahay. Waayo aabaheed hawsha uga leedaa ka weyn. Marka walaalay, waxaa nigu soo gebagabeynaya, waxaan rajaynayaa si fiican lay maqlayo. Waa axad weeyaan, inaan qayliyo ma rabo, xaafadda waa la hurdaa, waana subax hore. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaan kusoo celinayaa qolooyinkani documentarada ama reportaajyada iniga duubaya Jabuuti inigu imanaya, in kaamerada ini hor dhigaya, war lacagyay ka sameynayaan, iniguna lacagta ka qaata. Haddii kale is hordhigana iska diida. Afrikadii kale iminka waa ilbaxeed, kama yeelaan. Iminka cishadhet waxaa la ii sheegay Rwanda grub, xitaa dowlad ma jirto xaggan competence kale oo fahmaysa waxan, oo ka filtreynaysa, oo ka oranaysa war dadkan aad kaamaraga la dhex maraysiin maxay tahay, maxaad ka rabtiin dadkan, ee lacagtooda siiya oo codkooga usoo ridaya ma jiro. Laakiin inigu iska diida, ha yeelina qofkii kaamera gaal la wata uun, ha is hordhigina, lacag buu ka samaynaya isagu, millions of millions of euro buu ka samaynaya. Marka adiga maxaa kaasoo galay? Qof aad maaratay dhiiggaagii nuugay, waxba aana ku siin, xitaa qadara kaaga qaadin, oo millions of dollar kaa sameeya ka war. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo caqli la yimaada oo iska diida. Kuwa waxbay bartay laleyna war dadkiina la hadla oo u sheega, waayo television Jabuuti waxba inayguma macnaynayaan, waayo dib competence kaba male. Odayga meesha haysa waa aniga garanaya, sirdoon buu ahaa, weli madaxweyne inuu yahay isku haystaa, basaasinimadii buu ku jiraa, warar ii keena un buu isagu gaalka isagaba loo geeya, iyagaba loo geeyaba journalist baa imanaya, wuxuu doonaya inuu baabiiyo isaga ama dalka inuu baabiiyo, waa loola orday, waa loo geynayaba. Waxaa la leh gaal baan kuu sidnaa. Maxamed, iisoo gabagabey adoo raalayaal, waan kuusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalayaal, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, qoyan maxamed cawaaluu ahaa, cududku inoo soconayaan jimcaha, cududku noo soconayaan jimcaha kale inoo soconayaan, cududku waa lama joogsadaan. Haddeed waxa isugu soo baxay final soyinkaas jiraya, insha allah xukuumad fiicanna way noo dhalin doontaa ilaaha raxmaankana. Waxaan ka baryaynaa madaxweyne fiican inuu ilaahay noo keeno, ciisa oo gabadh ciisa qaba mijo ku leeya, waraabayaashan kale cusbayaankana allahna dhaafiyo. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.